السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يالكسو دوا ذاقيب تيني سغالات اي تحانها اسكري كوبانك اها اي اورلاندو كاردوسو او اها اسكري اي عيدة مدحو قدالك الصوماليات كو قبتين دقالكي كونسغال بقول اي تدبي اي تدباتن كي دحمري عيدة مدحو قدالك الصوماليات اي هو انتي كوبانك يمانيدا اي اتوبيانك اها اي دقالك علوس دحمري حسوس قرك تحانهاني وحا اي نومرسي قيب تيني سديداد قيب تان سغالاتنا وحا يكو بلعب ميسا isla halkii ay shalay inoo joogtay oo ah goobtii dagaalka culusi ku dhaxmaray ciidamada xogta dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada gaashaanbuurta ah halkaasii oo ciidamada gaashaanbuurta ah khasaare weyn soo gaaray ninkii Orlando maxaa qabsaday shalay waxa ay inoo maraysay isaga oo dhaawacmay balad maanta xaaladiisu sidii noqon doonta ku soo dhawaada qaybtan sagaalad iyo xusuus qorka taxanaha Orlando Cordasso waxaanu yidhi tani waa waxa ay ahayd in aan la sameyn balse siday noqotay ma aqaano aniga oo aan go'aansan wax rasmi ah oo aan sameeyo ayaan dhinac uga yarbahay ciidankii waxa aan doonayay in aan la kulmo wax kasta oo ay tahay in aan qabto saacadii runta ahayd ayaa timid aniga oo doonayay in aan sida uga yardurko ciidanka balse maskaxdayda aanay ku soo dhicin in aan si rasmi ah u baxsado ama aan isugu dayo in aan dhinac u dhaqaaqo ayaa waxa ila siibtay dhagax iyo ciid wada socda waxaan ku dhacay laagta jeexjeexa ah dhexdeeda jid ahaan waxa aan ahaa nin diyaarsan oo dhalinyaro ah oo sidoo kale ah askari tababaran muddo dheerna tababar qaadanay si kasta hadii aan sidaha u baxso ma aqaano jihada aan u dhaqaaqayo in ay iga xigaan ciidamada Soomaaliyeed maadaama aan ahaa nin dhalinyaro ah oo tababar badan qaatay oo ciidanka ah ayaa ii suurtagelinaysay in aanan ku fitaankaasi wax badan ku noqon balse waxa aan aad u dareemay xanuun dhinaca dhabarka ah waxaan ku dhacay dul aad u qallafsan oo qarfa ah waxa ay ahayd dhicitaan ay keentay saameynta dagaalka ee ugu yaraan aad dareemi kartid marka aad guul darro dagaal la kulanto ama rabshad waxaan u maleeyay in aan wax ka noqday laf dhabarta maadaama jirkayga oo dhami xanuun badan dareemayo gaar ahaan aad waliba ka sii dareemayso laf dhabarta goobta aan dhaawac ka qaba ima xanuunayso wax yar oo garac ahna xataa kama dareemayo waa kuwan markale askartii Soomaaliyeed waxa ay ku qanacsan yihiin guusha ay dagaalkan ugu dambeeyay ka gaadheen intii ay xabada ama rasaastu muddo kala go'nayd ee aan idin soo sheegay inay rasaastu qabowday ee aan u moodayna inay ciidamadii Soomaalidu ka fogaadeen meesha waxa ay ku sugnayeen xaalad diyaar garow ah oo kale waxa ay naga soo wareegeen saddex jiho oo kala duwan ugu yaraan saddex jiho ay naga soo abaareen inta ay isii soo qaybiyeen ma aqaan si aan wax idinku sawiro waxa aan oran karaa waa dhamaadkii noloshayda dhamaantayo waxaan isku dayay in aan u gurgurto dhinaci ciidankayga askari walba waxaan arkay in uu u jiifo dhulka beerka qeyrkoodna ay gurgurasho ku jiraano ay doonayaan in ay meesha ka baxsadaan oo ay hanaan gurgurasho ah ku baxsadaan waxa igu soo dhacday fikrad kale oo ah in aan gaadiidka bal waxaan isku dayo in aan ka helo aan dib ugu haysan karo maadaama gaadiidka qaarkood ay ahaayeen kuwa badqaba waxaan u maleynayay haddii aan furayaashooda horeyna qaarkood ka haysan karo sidii aan u soo luuday ee aayir u soo socday waxaan daaqada iska furay gaari kamid ah gaadiidkii aan wadanay ee goobta yaalay arin aanan ogeyn ayaa ilin jira waxa aad ugu dhow goobta gaarigan yaalo askar ka tirsan ciidamada Soomaaliya oo amarkoodu ahaa in ay gaadiidka wixii saaran ee askar ah qabqabtaan ama laayaan waxa aan noqday sidii ugaad shibigii lagu dabeeyay soo doonatay niyadda waxaan iska leeyahay waxa ii wanaagsanaan lahayd iyaga oo igu dila goobtan balse aanan u noqon maxbuus laba jiho ayay ciidankii Soomaaliya weerar rugal elis ah kaga soo qaadeen ciidankayagii jihada saddexaadna si hoos hoos ah ayay nooga soo galiyeen dhinacay naga xigeen iyagoo soo gurguuranaya ciidankii Itoobiyaanka iyo Kuubaanka ahaa awood uma laha in ay istifaacaan qaar waxa ay isku dayeen in ay baxsadaan oo orod dhulka keynta ah ku galaan kuwa kale durba waa la soo gaaray waxaan arkayaa meel ii dhow iyada oo la qabqabanayo oo lagu amrayo in ay dhulka madaxa saaraan gacmahana madaxa korkiisa saaraan qoryahana iska tuuraan oo ay aad uga durkaan haddii aan ordi lahaa waxaan ogaaday in aanan ordi karin haddii aan keynta ku qarsoomi lahaana waxa durba taasi ii diiday waxa aan ogaaday in ay askar gaar ahi aniga i bartilmaameedsanayaan oo ay isha igu hayaan ugu yaraan
daqiiqadihii ugu dambeeyayna ay aniga dhaqdhaqaaqayga si gaar ah ula socdeen. Qaarkood waxay isticmaaliyeen agabka weynaysada ah ee wax lagu daawado, iyaga oo kaymaha jeqda dhexdooda iga soo liishaamay ama iga soo eegay. Mar kali ah ayaa aniga oo gaadhigii inta aan daaqadda iska furay ku dhex jira oo markaasi uun dhex fadhiistay, welise aan ku guulaysan in aan istaaro, waxa sida dugaagga oo kale marka uu ugaar helo igu soo booday askartii ka tirsanayd ciidanka Soomaaliya. Xaqiiqa ahaan waa daqiiqadihii iigu adkaa noloshayda intii aan noolaa. Waxa aan isku dayay in aan isdifaaco oo aan qoriga dib u soo rogto, balse nasiib darro gaadhigii ayay rasaas aanan xaddigeeda oo kale hore u arag dhinac walba igaga fureen oo ay iga qabsatay. Waxa ay ku qaylinayeen af Soomaali. Waxa aan iska fahmayaa in ay u jeedaan in aan si degdeg ah isku dhiibo oo aanan dagaalamin. Waxaan isku dayay in aan daaqadda iska furo, kadibna qorigii ayaan dhulka ku tuuray. Waxaanan kor u taagay labada gacmood aniga oo dulleysan, dhiiggii dhaawaca aan qabaana uu qaarkii igu qalalay, welise uu badh sii qoyan yahay. Waqti imaysiin wax alla wax fursad ah oo ay isiiyeen ma jirto. Sababtu waa marka aad askari dagaal ku qabanayso in aanad fursad siin waana qaacido ciidan oo laga siman yahay. Way igu soo boodeen oo waxay igu lahaayeen erayo hanjabaad ah oo aanan macnahooda garanayn. Qoryaha ay siteen ayay dabadooda ila dhacayeen. Waxa ay igu boobeen laad iyo feed, waxaana igu garaaceen qoriga dibadiisa. Daqiiqado yar oo aad u kooban ayaan durba noqday qof aan isdhaqaajin karin ama nuuxsan karin. Sidii ay garaacis iigu wadeenna dhulka ayay iigu tuureen. Aniga oo dhiig tufaya ayaan wejiga dhulka u dhaweynay. Inta ay beerka ii jiifiyeen ayay labada gacmood dib iigu xidheen dhabarkayga. Waxa aan is arkay aniga oo aan kelmad ku cabanayn, maan qaylinayn, manaan cabanayn, laakiin waan aamusnaa oo keliya. Waxa ay ahaayeen askar aad u xanaaqsan oo carada jidhkooda ka muuqata aad arkayso in ay xataa ku siganayaan qaarkood in neeftu qabato. Waxa ay ahaayeen kuwo neeftuuraya, waxa kacsanaa xididada dhuunta iyo dhafoorada. Waxa ay u qaybsameen laba qaybood, qolo doonaysa in ay madaxa iga toogtaan oo ay rasaas madaxa igaga furaan markii aan dhulka sidaa u jiifay ee ay gacmaha iga xidheen. Kuwo kalena waxay lahaayeen hadilina ee aan kahayno, wa sida aan u fahmayay. Waxa ay ahaayeen kuwo isku qaylinaya iyagu oo isku kaydul qabsaday. Waxa ay lahaayeen kala dambayn weyn oo wanaagsan oo ciidannimo, balse cadaawadda ay u qabeen Kuuba ama askarta guud ahaan ka timid dalkayga Kuuba ee Itoobiyaanka gacanta dagaalka ku siinayay ayay aad uga xumaayeen, oo nacaybka ay ii qabaan ayaa keenayay in ay intooda badani doonayeen in aanan daqiiqada sii noolaan oo aanan daqiiqada adduunyada baaqi ku sii ahaan ee ay halkan igu kharajiyaan. Runtii markaa maan garanaynin qaabka iyo sida ay ii dili lahaayeen, balse waxa ay qaarkood igaga hayeen qoryaha ay ku dagaalamayeen madaxa. Marka uu mid qoriga igu qabtaba, mid kale ayaa la hadlayay oo ku qaylinayay oo lahaa hadilin. Qaarkood kelmad kelmad Ingiriisi ah ayay hadalkooda ku dhex dareeyeen, gaar ahaan erya cay ah oo ay igu aflagaadeynayeen aniga. Inkasta oo aan luqadda Ingiriisiga aqoon, haddana waan fahmayay arrintaas. Labada lugood ayay isugu kay xireen, labada gacmoodna dib ayay ii xireen, waxaan ii jiifiyeen beerka. Waxa aan afka iyo sankaba ku hayaa dhulka oo ah goob carramadow ah. Iyada oo xaaladdu sidan tahay, oo kolba marka ay madaxayga ka yar fogeeyaan qoriga ay igu hayaan, aan dib u jaleecayo si aan wajiyadooda u eego. Waxa askartii Soomaalida ee i qabatay dhex maraysa dood, waxa ay u badan tahay in ay ka xaajoonayaan sida la iga yeeriyo iyo halka aan ku dambayn doono mustaqbalka dhow. Askariga ugu da'da yaraa askartan ay qabatay ayaa u muuqday nin doonayay in aan la idilin. Ma aqaano sida uu u yareeyey ama u xakameeyey caradii badnayd ee ay askarta kale ee Soomaalida ahi ii qabeen. Mar kali ah ayay iga joojiyeen hanjabaadii, qayladii, caradii badnayd iyo kolba qoryihii ammaankooda furnaa ee ay laabta, madaxa iyo dhabarka kolba ii saarayeen ee aan islahaa wax la gaadhay markii ay dhowr xabadood kaa dhex bixi lahaayeen. Dareenkaygu waa mid gebi ahaanba isbedelay. Waxaan ahay qalfoof aan noolayn. Waxa aan moodayaa in aanay dhibic dhiig ahay jirkayga ku jirin ama diirinayn. Waxaan ahay naf waqti hore baxday, balse hadda ku jirta noole aan adduunkaba joogin.
naqaska ayaan moodaya in uu iqabanayo oo igu dhigayo waa neefturaya wadnaha garaaciisa ayaad mooda in aan dhagahayga ku maqlayo askartii kale waxaan marka dambe ogaan doonaa in la qabqabtay intoodii badnayd kuwa dagaalamayna la laayay iyaguna kulli ay wax galaafteen oo ay dileen askar Soomaali ah waxaana baxsaday in badan oo kamid ah oo duurka iyo dhulka keymaha ah kullibday oo ku fogaaday nasiibkuna u saaciday in ay baxsadaan gaadiidkii waxa ay ka haysan kariyeen ciidanka Soomaaliya ayaa ka haystay oo istaaray wax kale oo badanna waa ay gubeen askarigii dhalinyarada ahaa ee aan idin sheegay kor ii soo qabtay waxa uu isiiyay weeso ay ku jiraan in yar oo biyo ah si aan dhunta ugu qaboojiyo waxa ay iga qabteen ilaalo culus oo adag marka aan sida mid ka mid ah u eego waxa uu igu soo eegay inda aad u kulul aad baanay iga cadaysnaayeen oo aan ugu ahaa adawga ay adduunka ugu naxib yihiin dhimashadu waqtiyada qaarkood waxa ay tahay mid aad codsan karto haddii aad helayso ninkaygii idin lahaa dhimashada ma doonayo imika waxaan ku faraxsanaan lahaa iyaga oo markali ah wadnaha xabad igaga dhufta oo aan sida adduunka kaga tago waxa aan sida u leeyahay waxa ay ahayd waxa aanan garanaynin sida ay ii oran doonaan in aan silco oo aan nolosha ciriiri ku galo oo ay ugu dambeyn i dilaan iyo in ay imakaba i dilaan waxay ii fiicnaan lahayd in ay imaka qudha iga jaraan mar walba waxa aan niyadda ku hayay daqiiqadahan in aanan nolol dambe ii harin ee aan sidaa ku galbaday balse waxa shaki igaga jiray uun oo keli ah waqtiga ay noqonayso daqiiqada geerideyda oo ah in aanan si caadi ah oo dabiici ah u dhimanaynin ee ay tahay geeri iigu imanaysa cadow aan gacanta u galay oo i dilaya waxa ay qorsheysan karaan in ay imika i dilaan in ay bari i dilaan iyo in ay maalin kale i dilaan dhammaantood go'aanku iyaga ayuu ka go'aa aniga waxba gacanta iigu ma jiraan waxa la doorbiday in geeridu waajib iigu tahay intii gaadmada lagu soo jiray ciidamada Soomaalida markii hore waxay doonayeen inay madaxayga soo toogtaan balse qaar kamid ah waxaan hubaa in ay jeclaayeen mar walba inay qabtaan waxa ay doonayeen in ay idilaan markii ay soo wareereen balse markii dambe ay go'aanka dambe qaateen in ay nolol igu qabtaan guulaha ciidamada dagaalada ka gaareen guusha ugu weyni ma aha in aad diyaarad soo rido in aad markab gubto iyo in aad tiro badan oo cadaw ah layso balse guusha ugu weyn ee dagaal laga gaaraa waa marka aad nolol ku qabqabato askarta cadawga ah ee dagaalka ku gula jira sababtan ay ciidamada Soomaaliya muhiim ugu ahayd in ay nolol ku qabtaan askari kuuban ah oo kumanaan kun oo kilometir meel ka fog Itoobiya heelimaad ugu yimid in ay askari kuuban ah qabtaan warbaahinta ka sheegan oo ugu dambeyn dunidu daawato ayaa wax weyn ugu filan ciidanka Soomaaliya waa guul nafsi ah oo dabar jib weyn ku ah magaalooyinka Addis Ababa iyo Havana aan idinku celiyo askarta ay qabatay weligay ma ilaawi karo wajiga wiilkaas dhalinyarada ahaa ee ku qasbay ciidanka kale ee saaxiibadii ah in aan la idilin waxa uu ahaa nin degan oo adag sida uu ku go'aamiyay ficilkiisa dadnimo ee deeqsinimada leh ee ah in uu ku badbaadiyo nolosha qof aadama ah ayaa ahayd arin la yaabo si kasta oo ciidamada loogu tababaro in ay ku dhaka jiraan cadawga haddana waqtiyada qaarkood marka uu cadawgu maxbuus noqdo si gaar ah ayay mas'uuliyadi kaaga saaran tahay uma ay sahlanayn in uu iigu yeedho koox fanaaniin ah oo iga dul heesta aniga oo dhiig iga daadanayo qaar badan ayaa sameeya sidaas marka ay maxaabiis qabqabtaan balse halkan fanaaniinta Soomaalidu kama aanay dhawayn mar dambe ma arag ninkaasi waxa iigu dambeeyay markii uu kamid ahaa askarta gacanta iigu dhigtay bilooyin badan ayaan sugayay ninka in aan mar dambe uun dib u arki doono balse daqiiqadahaasi ayaa iigu dambeeyay waxaan lahaa aragti ah in aan mar uun arki doono isaga balse waa markii dambe markan la iqabtay waxa aan ku hamiyi karaa ma jirto oo kale kaliya waxa aan ka fikirayaa uun daqiiqadaha la idili doona waqtiga ay noqonayaan waxa jira wajiyo xusuustaada ku xardhan waligood in ninkaasi kamid yahay dadka wajigeega ku xardhan ayaan idin sheegaya waxa aan ogahay in aanan waligay ilaawi doonin waxa ay igu xireen ciidankii Soomaaliya xarig aag ah oo aad u adag oo loogu talagalay in gacmaha lagaga xiro qofka maxbuuska ah waxa ay ii ogolaadeen intaa kadib in aan soo sara fariisto imaka waxa aan ku tiirsaday gaariga taayirkiisa iyaguna dhinac walba waa ay iga joogan
وحانا أفران أمانك قريه هذا قري والبانا وحو إغاهيستا أما إغاق بيغين يهي أفكيسو لابتا إيا مدحا واسيدي حيوانك الديرادة أو أي شبيلة قاچيساني إنتا أي سوقب سدين هريرها كتاقينهين أو أي أنسانيان سي أي أغو عشيان مردو متكمد أح أيا وحو أكوهاد ليا إسكارسين تعيدة مدح وحانا أفهمي إن أو تلسكيسا كوار جلينيو إن آن شبكة أغو دعي oo nin kuban ahay kamid yahay maxabiista ay Soomaaliya ku qabsatay waxa aan arkayaa oo la isoo hormarinaya ciidamada Itoobiyaan ah oo inta qoryihii laga qaaday la isku wada xiray oo hareeraha laga socdo oo ah kuwii imka uu dagaalka lagu qabtay degdeg ayaa loo saaraya gaadiid xamuul ah oo ay lahaayeen ciidanka Soomaalidu oo imka goobta soo gaaray ma aqaano goob ay gaadiidkaasi ciidamada Soomaaliya ka yimaadeen iyo halka ay soo mareen toona askarta maxabiista ah qaarkood waa dawac ciidamada Soomaalida ee imika goobtan isugu yimid waxay u qaybsan yihiin kuwa difaac ka galaya hareeraha goobtan dagaalku ka dhacay kuwa maxabiista daabulaya iyo kuwa isgaarsiinta iyo tirayr oo dhowr askari ah oo ku gaashaan qalbka isgaarsiinta oo halkan hadlaya askarta meelahan maraysa waa ay laafiyoonayaan xarago ay la tiiciyaan oo ka muuqata sababtuna wax kale ma ah si jees ah iyo ku xumeyn ay noo hormarayaan oo ay u xaragoonayaan maadaama ay dagaalka guulka gaareen saaxiibayaal qaybtiina sagaaladna maanta halkaas hayno joogto la soco qaybta tobnaad iyo bal hadda halka uu ku dambeeyo ninkan gacanta lagu dhigay ee Orlando Cardoso